السلام عليكم داوديال هاوذا سريع فوق مانتا واحد يسوق بنيا حقائقية معلومات حيصلة وكسب سن هاوذا سريع وينيدا إيبا حدا كون كنماها مد عقلي من هذا كجدي كرتا ساينو هلا قوما إنه كدولنا وحينو كبلا بدونا ميرهن عجيبكا ميره ميركوري صومالدنا وتقانا دوسا هلك اللوقة عرف اللوقو يارو عضار وميرها وقود إيريا وريكا قرحضا solar system waxa uu ka sameysan yahay meeraha dhagxaan iyo macdan midabkiisu waa dameeri waa meeraha qorraxda ugu dhow waana meeraha ugu yar 8 meere ee jira markii hore waxay ahaayeen 9 meere balse meeraha libdo loona yaqaan pluto ayaa laga saaray markii uu buuxin waayay shuruudihii meeranimo سند كدوسا أمي ميركوري سيدي دبا إن سند دشو وحا يكوحر أنت هادا ميرا كستا إنتا وقرح دا كوريغو وهو هالكي وكتغي وكو صول لابانا يو تو صالة لولكو قرح دا وكوريغا وحانا يكو قادتا إنو هالكي وككعي وكو صول لابتو سدح بقليشين لحدن عشو مركا أيا سند ليرا دا وريغا لولكو سمي أيا نو سند كدشا سيدي درادد tusaaga ama merkurigu inuu qoraxda ku soo wareego waxay ku qaadataa 88 cisho kaliya sanadkiisuna sidaas ayuu ku yimaadaa oo uu dhaqso badan yahay waana 3 bilood ku dhawaad oo tirsiga dhulka ah balse tusaaga maalintiisa ayaa dheer waana 81 cisho oo dhulka ah taasi waxa ay ka dhigan tahay sanadkiisu inta badan waa maalin sababtuna waa qoraxda uu ku dhow yahay ayaa badanaa haysta markuu wareegayo saacadaha maalintiisa kaliya ayaa ah 1408 saacadood halka dhulka saacadiisu ay yihiin 42 saacadood balse habeenka dusaagu waa uu ka yar yahay maalintiisa oo waa 44 cisho oo dhulka ah xajmiga ama baaxadda merkuriga waa meeraha ugu yar 8 meere seen hore u soo sheegnay marka dayax la barbar dhigo wax yar ayuu ka weyn yahay merkurigu baaxadda dusaagu waxay leegtahay 1/3 oo dhulka ah oo macnaheedu yahay marka dhulka 3 meelood loo qaybiyo hal meel ayuu leeyahay meerkurigu u dhawaanshiyaha meerkuriga oo qorraxda u dhow yahay ayaa aad u adkayn macluumaad laga helo balse waxa jira dayax gacmeed loo diray si xog looga helo 1947-kii waxa loo diray dayax gacmeed loogu magac daray Mariner 10 kaasoo dushiisa ku sameeyay baaris iyo gaafureeg iyo indented area waana meeraha leh gudadka ugu badan wareega qorraxda haddii aad joogi lahayd dusha sare ee dusaaga qorraxda waxay u eekaan lahayd ku dhawaad 3 jeer si ay u eegtahay marka dhulka la joogo sababtuna waa maadaama uu dhow yahay qorraxda haddana qorraxda uu dhow yahay waxa uu jiraa 80 milyan oo kilometer heerkulka dusaaga ama meerkuriga heerkulka dusaagu aad buu u kul yahay maadaama uu qorraxda kaag dhow yahay taasi waxay sababtay in heerkulka maalinta dhinaca ay qorraxdu haysaa gaadho ilaa 700 digrii waana heer xataa birta dhalaalin kara halka dhinaca qorraxda ka sii jeeda uu gaarayo -107 digrii oo baraf ah inuu marna sidaa u shidnaado kulil dirti marna qabow aanay ka dhaco waxaa sabab u ah dusaagu ma laha dabool ama gibil atmosfeer qorraxda ka difaaca halka dhulku uu leeyahay difaac ilaahay u sameeyay oo dabiiciya cajiib amur ilaahay meeraha meerkuriga ama dusaagu ma laha wax xilliya ah sida guud jiilaal dheer iyo wixii lamid ah xilliyada waxaa sabab leh xashada dhidibka marka loo eego wareega meeraha maadaama dhidibka dusaagu si toos ah ugu beegan yahay dhaqdhaqaaqiisa aan janjeerin ma laha xilliyo meerkurigu waxa uu jiraa dhulka 77 milyan oo kilometer meeraha dusaagu wax dayax ma leh sida dhulku ugu leeyahay dayax u gaara waxaaba la aaminsan yahay inuu isagu dayax u yahay qorraxda waxa meerkuriga ama dusaaga la arki karaa 15 January ilaa 17 January waxaana laga arki karaa qorrax dhaca dhinaca galbeed sidoo kale waxaa la arki karaa 28 February ilaa March 20-keeda waxaana laga arki karaa qorrax soo baxa dhinaca bari 3 May ilaa 24 May waxaa la arki karaa subaxdii waxaana laga arki karaa dhinaca qorrax soo baxa ee bari maalintii lama arki karo waayo iftiinka qorraxda ayaa qarinaya sidaa daraaddeed waaberiga ayaa la arki karaa iyo qorrax dhaca
waxaanu ka soo muuqdaa meesha qorraxdu ka dhacday iyo meesha ay ka soo baxdo agtiida.